madaxweyne ku xigeenka Jubbaland Cabdullaahi Fartaag oo faahfaahin ka bixiyay safar soo qoo ugu maqnaa gobolka Gedo. Sida faahfaahinta warkaasi nagu soo diray wariyaheena Maxamed Sahal Cumar. Wafdi ballaaran oo uu hoggaaminayo madaxweynaha ku xigeenka Jubbaland mudane Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona wafdigiisa ay qayb ka ahaayeen qaybo ka tirsan bulshada rayidka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland. Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, madaxweynaha ku xigeenka Jubbaland, ayaa muddooyinkii u dambeeyay ku sugnaa magaalada Garbahaare ee xarunta gobolka Gedo, halkaasoo kulamo kala duwan ay kula yeelanayeen xubno ka tirsan qaybo kala duwan ee bulshada rayidka iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolkaasi Gedo. Haddaba madaxweynaha ku xigeenka Jubbaland Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa markii uu ka soo degay kagida dayuuradaha ee magaalada Kismaayo wuxuu shir jaraa'id ku qabtay gudaha airport, halkaasoo faahfaahin uu kaga bixiyey bal wixii u qabsamay muddooyinka ay ku sugnaayeen gobolka Gedo. Maanta waa maalin aad iyo aad farxad u leh, waa maalin aan ka maqnayn anigii waqtigii aan hogaaminayo iskugu jiray baarlamaanka iyo guddoomiyaha ururka hooyooyinka Jubbaland. 71 bay noo tahay maanta safarkan aan kaga tagnay halkan. Waxaan soo qabannay wax weyn oo Jubbaland oo dhan u qabsoomay. Waxaan idin wadnaa Jubbaland oo aan kala qoqobnayn, waxaan idin wadnaa Jubbaland oo midowday, waxaan idin wadnaa Jubbaland oo hal meel ku abtirsanayso, hal meelna ku toosi doonto hadduu Ilaahay raado. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa soo dhaweyntii qaaliga noo samayseen, waxaan idinkaga mahadcelinaynaa intaad qorraxda taagnaydeen. Mar haddii Jubbaland ay midooday, maxaa noo yaallo wey markaan? Waxaa noo yaallo inaan tallaabsanno oo aan horay u soconno. Reer Jubbaland oo dhan isku duuban, 3 gobol oo isku duuban ee Jubbaland isku yiraahdo, inay danahooda u soo jeestaan oo u tallaabsaan markaa wixii ka dhimanaa oo ay dhammaystirtaan waxyaalihii yareerka ahaa oo dhimanaa, si ay u diyaar garoobaan cadowga yarka ahaa ee ku dhex jiray meesha aan ka yimid iyo meesha aan joogno inta u dhexayso, oo targetkanaga koowaad uu yahay sidii lagu xoran lahaa gobolka Jubbada dhexe oo keliya xoog saari lahayn. Haddaan koonfurta joogna, haddaan waqooyi joogna Jubbalandba aan xoog isugu geyn lahayn. ugu dambeyntiina wasiirka arrimaha bulshada ee Jubbaland oo asagana 2 maalmood u dambeysay ku sugnaa magaalada Dhoobley ayaa tilmaamay in kulamo kala duwan ay la soo qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada, wuxuuna sheegay inay guul wanaagsan ugu soo dhammaadeen kulamadii halkaasi ka soconayay. todobaadkii hore ayaan ka baxay halkan anigoo raacay wafdi ka socda wasaaradda gaashaandhigga wasiir dowladaha wasaaradda gaashaandhigga wafdi uu hogaaminayay oo xubno igadana ku jiray. Waxaan tagnay degmada Dhoobley, barnaamij aan u tagay si fiican buu nagu hagaagay. Barnaamij isku dhaf ciidamada iyo barnaamijkaas uu ahaa iyo in xero cusub laga furo si fiican baana lagu soo dhameeyey. Xerada ciidankana waan tagnay si wanaagsanna arrinta uu noogu dhammaaday, ayagu waa iska tageen markii hawshoodii dhammaystayna si wanaagsan dhammaystay, waa iska tageen. Aniguna degmada Dhoobley waan ku hadhay shaqo badan markaa qabtay shalay tuulada degaanamaan joogay. Odayaasha degmada Dhoobleyna waan la kulmay, wacyigelin badanna waan samaynay, aad iyo aad jawi ugu fiicnaa. Degmada Dhoobley aan xoog uga shaqaynay oo degmo weyn oo tuulooyin badan loo samaynay ilaa iyo haddana saakan ka soo mabaxnay. Xaaladda Dhoobley iyo jawgeedu roob baa ku daayay, nabad buu ahaa, aad buu wanaagsanaa, dadkuna si fiican bay isku raacsanaayeen. Waxayna filayeen insha allahu tacaala in dalka maqan mar uu la xoreeyo. Aad uga mahadsantid. Maxamed Sahal Cumar, raadiyaha iyo TV-ga SBC Kismaayo.